الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن بعد. مدحت السرير لكن وصول دويسي كسرطة مامولك إسي سي خاتمو ستيت أو صوماليا وحوصي من إنساء إن شاء الله بإذن الله الكريم فدرال قبرمت دمانا هلكن مانتا نقوة سعنو حدبان لدي مسكا دمحي دي يستغتر دي دولد فدرال كهيد oo hoggaaminaya mas'uul maxay gudoomiyaha xeer koowaad ee aqalka sare wasiirki mas'uul maxay ee wasaaradda gaarsiinta iyo mas'uul maxay ee tiknoolajiyada iyo arrimaha soo dhac dhamaan xildhibaano aan u maleynayo in diyaaradu ay buuxday taasoo dhamaan aan u wada nimidnay inaan ka marxaati kacno anagoo ku faraxsan imaatinka aan maanta nimidnay guusha ay gaadhay SEC khaatumo oo ka jawaabaysa kana tarjumaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed aniga khaasatan kasoo jeeda gobolka Awdal oo USB na ah isku maarkay inaan maanta martiga shaqo ahay waxaan imiday waa dhulkaygii waana dadkaygi waxaan u imiday ilaahayna waxaan ka rajaynayaa insha Allah inta dhiman ilaahay uu dhameystiro ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ummada Soomaaliyeed ilaahay muwaafaqay inuu siiyo cudurkayna haleelay ee qabaailka iyo waxaan u dhannay ilaahay subxaanahu wa ta'ala inaga dulqaado ilaahay waxaan ka rajaynayaa wabiidna ilaahay kariim إن الله سبحانه وتعالى جد ورب أمدينا إلى هيس وكان وظفره أنت دبعت هذا وضنا إلى هيس سبحانه وتعالى إلى هيس حقه وفهم سيو أو ورثين ما معناته حق قيمة بدن أو لقوا ذم لولان كرام جفتين ورثين ما ذلهم تاسو دين تونا إلى فرس أو إنما المؤمنون إخوة نبي يقول صلى الله عليه وسلم عليه لي هاي وآدي نوجو ما تبحث هذه ما تبحث هذه نوجو بورينيو إن قفك ورالك أخ ما تبحث مسلم كقفك إذا ورالك مسلم كقدرين إيه احترام إيه واجبات وكل إيه إنه إلاني marka ilaahay waxa ka rajaynaynaa insha Allah in ilaahay islaanimada uu ina siiyay inuu ilaahay nagu nooleeyo inagu la diilo biin ilaahay kariim khaatumana waxaan u rajaynayaa anigoo marka ku hadlaya waliba magaca mataana xildhibaanada ka soo jeeda iyo senatorada ka soo jeeda gobolka Awdal inaan guusha maanta ay mataana maxaydan la qaybsanayna walaaladeen in ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu la garab galo inta dhiman ilaahay u fududeeyo jazaakumullahu khayran aad baan idinku mahadinaynaa soo dhaweynta wanaagsan ee noo sameeyay barakallahu fiikum. Thank you.